ಹಚ್ಚಿದ ಸಯೋವಿ ಸಮಹ ಕಮಟೋಹರೆ ಬಾಯ ಅರಚಿದ ಸಯೋವಿ ಸಮಹ ಕಮಟೋಹರೆ ಸರಂಕಟಿಸ್ಮಯ ಇರಕ iyo mid ka mid ah rukunada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo horumaray sanadkii galbaday ee 2019kii hanaa sidee ah ayay ku hageen gudida qandaraasida qaranku shaqadii ay qaranka masuulka uga ahaayeen boqolaal mashruuc ayay ku soo bandhigeen garoonka ay ugu garsooraan daneeyayaasha qandaraasida ay bixiso dawladdu kuwaasi oo ay ku kala calaf qaadaan tartanka ay u galaan mashariicda ay daahfureen ku tidu 22kii bisha afraad ee sanadii 2018kii waxii lagu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo ka kooban 8 xubnood iyo gaasimaha guddidaasi waxaan isla heleen jaanta iyagoo si agarlaana u gutay shaqada hay'adasi markii ay dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland waxaana loo sameeyay siyaasad cad iyo xeer ay ku maamulaan shaqada qaranka ay u hayaan kaasi oo wax weyn ka bedelay haykalkii hanaanka shaqo ee guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland sanad kadib maxaa u qabsomay guddiga qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland daafurnaanta tartan loo galo qandaraasyada qaranku waa mid ay bulshada Soomaaliland ka marag fureen waxa qabadka guddidaasi gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa sharaxay tirada mashaariicda iyo deegaanada laga hirgeliyay agoo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku hoggaaminayo xukuumadda waxaanu soo bandhignay tirada guud ee qandaraasyada lagu tartamay sanadkan waa 128 qandaraas oo noocyo kala duwan ah 128 kaas oo isugu jira dhismayaal iyo dayactir iyo qalab iyo gaadiid qandaraasyada aanu baahinay sanadkan 2019ka oo dhan 128 qandaraas oo noocyo kala duwan ah waxaa ku soo tartamay 573 shirkadood waxaana ku kala guuleystay 128 shirkadood dhismayaasha la baahiyay sanadkan 2019ka oo dhan 64 dhismayaal iyo dayactir ah waxaa ku tartamay 326 shirkadood waxaana ku guuleystay 64 shirkadood shirkadihii haray oo dhan 316 shirkadood waxay isla goobtii ku hambalyeeyeen shirkadihii guuleystay ku dhismayaasha sanadkan la fuliyay waxaa ka mid ah 9 dhisme oo laga fuliyay gobolka Baran oo ka mid ahaayeen MCH ka Cawsane
dhismaha dugsiga sare ee baraagaha qol dhismaha labada waad ee isbitaalka dhahar ballaadinta iyo bannaynta wadada ceeldoora ilaa laasqoray oo 100 km ah dhismaha waadka badan dayactirka isbitaalka xiingalool dhismaha isbitaalka ceelbuux iyo laba fasal dhismaha sariibada UB dhismaha rugta booliska ee degmada Rad dayactirka labada bridge ee Burco Deero Bridge iyo China Bridge dhismaha guriga martida ceeri gaabo dhismaha deerka garoonka diyaaradaha ceeri gaabo dhismaha garoonka kubada cagta ee ceeri gaabo dhismaha garoonka kubada cagta ee gobolka Saraar degmada Caynaba dhismaha garoonka kubada cagta gobolka Daadmareed dhismaha garoonka kubada cagta gobolka Togdheer degmada Burco dhismaha jeelka Oodweyne dayactirka iyo dhismaha maxkamada Oodweyne dhismaha deerka jaamacadda Sanaag dhismaha xarunta dabdamiska gobolka Sool ee Lascaanood dhismaha shaybaarka hay'adda dhawrista tayada ee Berbera dhismaha xarunta hay'adda dhawrista tayada ee Hargeysa dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta beeraha dhismaha xarunta madbacada qaranka dhismaha hay'adda Netford dhismaha guriga shaqaalaha customka Seela dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Lawyacdo dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Caashacado dhismaha garoonka Timacade ee basketballka gobolka Maroodi Jeex Hargeysa dhismaha iyo dayactirka maxkamada Rafcaanka gobolka Maroodi Jeex qalabka la baahiyay sanadkan 2019 ka oo dhan 920 qalab iyo raashin kala duwan ah waxa ku tartamay 59 shirkadood waxana ku guuleystay 29 shirkadood qalabka kala farto beebka wadada ceeri gaabo loo soo iibiyay qalabka mashiinada iyo qalabka kale ee loo soo iibiyay madbacada qaranka qalabka shaybaarka xanaanada xoolaha qalabka badqabka baabuurta dadweynaha wasaaradda gaadiidka MOT-ga qandaraaska qalabka qalab biyood oo loo doonayay wasaaradda biyaha qalab qaboojiyasha lagu kaydiyo kaluunka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga gaadiid ay ka mid ahaayeen doonyo kaluumeysatada loo doonayay iyo cagaf-cagafyo loo doonayay wasaaradda hawlaha guud tartanku waa laba qaybood qaybi waxa weyn waa ceiling price-ka qaybna waa dugmiinta si shorty list-ka inta kasha ee laga soo baxdo marka aadna dugmiintooda la baara example ahaan annagu guddi ahaan markaan ugu dhex galay halkaana ku aragtaan wixii ka muuqday ilaahu xanaha nooga tagin aqoonaha nagu cadaayin baanu garay waxaanu markaa leenahay shirkadaha haray ee maanta aan ku soo bixin halkan nasiib wanaagsan baanu rajeyn inaad sanad cusub baa inoo bilaabmaya shaqooyinkuna way fara badan yihiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha short list-ka soo galay imika in ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba tartanka midda qandaraasada qaranka waxaan ku qornay barteeda Facebook waxaan ku qornay wargeyska dowladda waxaan ku qornay warbaahinta madax bannaan wixii maalin walba iyo habeen walba iyo aroor walba uu ka baxay raadiyo Hargeysa shirkadahaasi way imaanayeen dokumentkan u diyaarinaynay prosesska saxda ah ee wanaagsan bay marinayeen foomka qandaraaskii soo buuxsameen qandaraaska maalin baa la naadinayay maalin bay fulinkii soo bilowmayay maalinna wuu xirmay maalin lagu dida baa ku dhawaaqaysay shirkadii ku guuleysatay iyadoo lagu wada leeyahay saasaan ku shaqaynaynay siyaasadda aan fulinaynay waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu garowdeen ka yahay mudane Muuse Biixi oo legacy-ga madaxweynuhu ka tagay ka mid tahay in qandaraasyada ummadda loo bandhigo siyaasadda madaxweynaha banaanu ku fulinaynay guddideeda qandaraasyada qaranka iyo anigu agaasimaha guuda waxay kuba isku doomni iyo wada shaqayn iyo team work baan kuwada qabannay shaqada annagu isku dhan oo gacmaha isaysana baanu dhammaantay shaqada qaranka wada qabannay suwacan ba ilaahay amarkii noogu dhacday sanadka ilaahay uu nagu asturay
oo aan kordhinay tirada shaqaalaha xafiiska guddiga qandaraasiyada qaranka oo markii hore koobnaa annagoo qaadanay 16 shaqaale ah iyadoo aan u marnay nidaamka shaqaaleysiinta dalka. Guddiga maanta hoggaamiyaha ee qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay jeexeen jid rajo geliyay kumanaan muwaadiniin ah oo hore uga rajo go'ay raadsiga tartan ay cadaalad ku hantaan, waxaana meesha ka saareen jacaylaysiga cid gaar ah oo salka ku haya ee qaraabakiil iyo shakhsi kasta wax ku raadiya habka baxsan nidaamka uu qeexayo xeerka guddiga qandaraasada qaranku. Ma jiri jirin guddiga qandaraasada qaranka ee hadda joogta iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadeeg ka yahay baa nidaamkan daahfurnaanta qandaraaska iyo in la shaaciyo iyo in la naadiyo iyo in la soo bandhigaba uu la socdo. Kumaanaan nimaan xafiiskan horena ugumay dhici jirin in qandaraasi lagu tartamo, in la naadiyo, in shacabku si xor iyo xalaal halkaa qof walba wixii garashadiisa ay noqoto ugu soo qorto bogiisa. Waxaa keenay siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda guddida cusub waana kuwa dhaftan anagu fulin ahaan waan isku dubannaa. Sidaas baanu shaqada u wada qabannaa. Ganacsatada Soomaaliland ee inta badan ka qayb qaata tartamada ay qabteen guddida qandaraasada qaranku ayay iyaguna dhankooda si mug looga markhaati kacay waxqabadka muuqda ee guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland. Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si feer ah ay u kala saarayaan dadka, ciddii weydaana ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana ilaahay baa siisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan baan tartamayno, marka horena waan ku qancanay, imikana waan ku qanacsanay wixii ka soo baxa, marka horena waan hambalyeynayna, imikana waan hambalyeynayna haddaan helay haddaan weynaba insha allahu tacaala. Ka socda shirkada Al-Khadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqay ilaa guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka oo mar walba u xayeysiisa u naadisa wixii dhismee loo dhisaayo qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadsantii baan leen. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan. Guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad inaan ka soo qayb galo. Saddex jeero hore ayaana guuleysan, maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdamiska ee gobolka Sool. Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa 4 mashruuc oo 3 ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyadu ay u garteen in loo geliyo gobolada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn. Waxaan ka socdaa shirkadda maxamedtaan jaamac MMJ oo ku guuleystay qalabkii mishiinada loo doonayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad u mahadsanidiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ay u guteen waajibaadkooda shaqo. Anaguna sidoo kale waan ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala. Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonayo madbacadda waa ku qanacsanahay natiijada ka socda. Shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company runtii guddida qandaraasyada qaranka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqo wanaagu ka muuqdo ee ay u shaqeynayaan ee hawshooda u wadaan. Ma aha markii koowaad runtii aan soo tartano, marar fara badan oo hore waan soo tartanay, marar badan oo dambena waan tartamaynaa insha allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan saaxiibadeedana waan u hambalyeynaynaa. Shirkadeedu waa Goran Construction Company. Ugu horeyn ilaahay baan mahadnaq ayaa tabaaraka wa tacaala maadaama aan tartanka ku guuleysanay. Marrabaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddidii sida feerka cadaaladda arinta u garsoortay waan u mahadnaqaynaa. Waxaa hore u dhacday inaan halkan ka tartanay oo nalka guuleystay waan u hambalyeynay. Maanta waanu tartanay waanu helay, ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxa quraan xusaynaa waxa weeye in de mas'uuliyad adag ay na fuushay oo ay tahay ismaha aan ku guuleysanay garoonka degmada Caynaba ee gobolka Saraar. Nin walba bidhkiisii baa la furay, wixii ku qornaa baa halka gidaarka loogu qoray. Waxaan leeyahay guddiga qandaraasyada ha lagu daydo guddiga cid kastoo cadaalad eegaysa guddiga qandaraasyada ha ku dayato. Tartankaasi dhacayay waan la soconay,
مرة كمان أنا هرين مرة ما أنا جوريس هذا ما هنبلينا يا ويا سيدو أسعد أنا جودة قندراسية أذ ما نوقع حسن وحنكون هنبلينا أنا جودة قندراسية قاب كايوش قيان أوه نظام قف والبا سيدان أرك إنه هو أرك عدالته وأنا لقيه لون رجوليستي ساعة وأنا كوك فرح سنة ساعة عدالته هي أنا معنيه لو كلا صاري إن ترتن كا إن وحنكون جوريس إني تيرك تام عاد أرجعه هدي لها كديكو een waxaanu balan qaadaynaa inaannu deerka uga shaqeyno hadii la raaxo si tayo leh qaranka hawshiisana aan xil iska saarno insha Allah ta'ala sida gudoomiyuhu ula tartamay waxa magacaygu yahay Cabdi Ilaah Xasan Haaji Faarax een kana socda shirkadda Shaac oo ku guuleysatay dhismaha hay'adda yaqtirka maxkamadda oo dweyne een gudida qandaraasiyada qaranka ee arintan shirkadaha aad wax qsooray sabay sababta ay tahay anagu markii labadan ku guuleysano oo waxaan leeyahay markii koobadan ku guuleysano markii labad waan weynay laakiin kama aan samrin waayo waxaan arkaynaa in cadaalad tahay waxa laakiin naga go'an wa insha Allah ta'ala aanu sameyn doona si xilka isnimo leh oo cadaalad leh inaannu qabano hawsha aan ku guuleysanay aad baan ugu faraxsanahay deweyga ay u soo baabuleen qoladan waxaan ku ishaa gudiga qandaraasiyada iyo wasaaradu tan dalkan aad buu heesay aan hanbalaynaa shirkadda aniga guuleysatay aad iyo aad naba maasinta dhamaantiin insha Allah anaguna waxaan rajaynaa koo dambeyn aan ku guuleysan doono dadana waxaan leenahay koo dambe ku guuleysan doona hadii Allah ila insha Allah labaas loodu way socdo qaar uu ba qaadanayay kul qaatay Allah u barakeeyay loo waxaan qaatay mashariicaha si tirada badan ee dhamaanba sida daah furan loogu tartamay ee laga hirgeliyay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka marqaati kacay xisbiga mucaaradka wadani oo su'aalo la diiyay sixdba ku hayn jiray wax qabadka xukuumadda Soomaaliland ee hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudiga qandaraasada qaranku si fiican bay intu madaxweynuhu wax magacaabay oo shaqeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyay kaalinta gudida qandaraasiyada qaranku ay ugu jiraan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland anuu waxaan mahadnaqayaa qoladii nin boorka cusub ee laba sano dhaw shaqeynayay horta magac wanaagsan baa leedahay bina aadmana magacu sami tewaba xasanaat ifi akhraba dadka shicibka iyo umadu aad iyo aad bay idinku haysaa amaan iyo bogaadin iyo mahadnaq in kastoo aan ku aragay waa hawshii loo diray oo la shukra cal waajib loo karo hawlaha hadii la soo diro laakiin haddana dib aad baan u sii beddi idina waa dadashay laakiin ay hawl ka amaray mar hadii ummad diin kara halay tahay anoo waa idin mahadnaqayna oo hadii hawshii qaran kale idin dhibaasi fiican u geeteen waa idin ka mahadnaqayna waxay ka matay qadarashadu waa maxkamad waana maxkamadaha ugu adag waayo la xajalay ka talisay guysa marka hadii aad u kala gar qaadisa laba dhig isku haysta waxa ka dhib badan inaad u garqaado laba lix jacayl isku haysta marka dadkii lix jacayl isku haysta haday idin mahadnaqeen way ku qanaceen oo shacabku aad maanta idin hayo waxaan ku dhirinayaa inay halka ajeexdeen inaad ku haysa oo hay'ad kasto dadka wax ka dhixaya haysaaba inuu wada marto dadkii baa amiska ahaa ee dawladda wax ka doonayay dawladdu waa shaqaalayaha ugu badan waana qandaraas qaataha ugu badan mar haday dadka raalli ka yihiin waad ku hanbalaynaa taariikhii magacna waa ku leedahay ifi aakhirna wax laga waxaad keenaysaan dii xasanad iyo ajir adan dhalinyaro taado inaad gudoomiyuhu noqoto odayaasha oo xirroobay saa wanaagsanna aw shaqaysaa magac iyo maamus bay ku tahay waana wax lahaa lagu madiyaa nin yaro shaqadu bilaabay ilaahay saamaad ugu hanuuniyay odayaasha kula shaqeeyay waa arag ana waana mahadnaqay qadarasay maxaa ka doorinaa inaad cadaalada ku haysaan anagu waad la shaqeynaa boqolkiiba waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay waa markii horeysay waan maranayaa ee maal walba aan dhageysto kambaniga laga helay inuu raadaa waa ku faraxsanahay cadaalada loo qaado dhibaar man walow dawladdu waa inuu saasun markaas dadku qabyaalada ka baxaya kaga baxayna marka la tuso in dawladda institution-ka dawladdu hay'adda dawladdu qandaraas booliis military dhaqtar xaakim wasiir baan madaxweyne inuu dhex yahay in la tuso lagu qarciyo ayaanu baahan muxuu yahay qorshaha iyo himilada ay doonayaan gudiga qandaraasiyada qaranku inay kaga midho dhaliyaan hadafka shaqeeyay xukuumadda Soomaaliland u ugatay taariikhda waa markii ugu horeysay ee 128 shirkadood si feera oo xalaala ay ku helaan qandaraasiyada qaranka reer Soomaaliland mid baan u sheegayaa lacagtii madaxweynuhu handaraabay waa ta halka inoo martay ee lagu tartamay ee bulshada reer Soomaaliland dib loogu celiyay hadii ay caafimaad tahay iyo hadii ay waxbarasho tahay iyo hadii ay barasho tahayba
waxaan ugu baaqayaa shirkadahan iska diiwaangeliyay waxaan leeyahay sanadkii cusbaa uu bilaabmay xafiiska guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iska soo diiwaangeliyay. Inta hore ee ka diiwaan gashanayna way mahadsan yihiin. Inta cusubna waxaan leeyahay waa shuruudda koowaadi si aa u tartataan oo qandaraasyada uga qayb qaadataan waa inaad soo diiwaangelisaan. إن شاء الله تعالى قد ذا وحاو قرشيسان إن قبالة دالك وردان لغفورو حفيسية دي قد ذا قندراسية دا قرنكا إنا نو قارسينو ندام هير عالمية قندراسية دا قرنكا أو قبال والبابا إساقو شركات والبا يدو قبال كيدي جوكتو أي هلكا كسو ترتمي كرتو يدو عند واحد ترسبورتيشن كبحين إن أيان إن شاء الله تعالى أنو رجينينا شركات ها رير سومال لانا وحنو لانا هاي sanad cusub baynoo bilaabmaya tartan hufan oo xalaal ah oo daah furan baanu insha Allah ta'ala idii diyaarin doonaa qandaraasyaduna sanadkan waxaan rajaynaynaa inay ka badan doonaan kii hore.